magaalada beledweyne xarunta gobolka Kiiraan Sacaadiyo aynu ku soo gudubno waxaa ka dhacay roob lixaad leh dadka iyo duunyada ku dhaqan magaalada beledweyne ayuuna saameyn ku yeeshay roobkii ka dhacay magaalada beledweyne qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan oo la hadlay telefishinka caalamiga ah Star ayaa ka warbixiyay roobkii sidoo kale saameynta ku yeeshay magaalada beledweyne bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada beledweyne kan ka mid ah ganacsatada ka mid ah xal ilaahay macdiisa ilaahay roob baan noo keenay waxaan ku jirnaa xilliyada roobka ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roobkeena si fiican soo raaciyo maadaama aynu nahay dad islaama waan ilaahay u baryaynaa inuu maarta roob fiican u qaado oo mandar ah ilaahayna siiyo wallaahi niyo horta roob awaligiis waaye dhulka inkastoo abaar fara badan uu soo maray dhulka uu sii laqayo oo macnaha dhulka aad u ooman yahay hata walaamigu biyihi waa fadhiyaan xaafadaha qaarkood uu ku jiraan alxamdulilahi ilaaha mahadda inkastoo ku qowsan xalay wixii ka horreeyay kulayl ahayn xal laakiin maasha allah aadan qowsan aan maca ilaahay waayo tan ilaaha haysto ilaahay waxaan ka baryaynaa bin aadan ana anaga ku shukrino nimcadu ilaahay na siiyo ilaahayna aan barano taas anaga maadaama bin aadan nahay taas ayna waajibkiina ah ilaahayna waxaan ka baryaynaa roob ummadda iyo ummadda iyo ku nimcaystaan ku dhowaa ilaahay na siiyo allaahi bilaa caqabadaa jiro ilaahay subxaana watacaala waxaan ku baryaynaa in dadka dhibaataysan hoyga iyo dhibaatada haysato in ilaahay ka saar ilaahay baa ka saari karo haddana waxaa jooga magaalada beledweyne sida la socota wafdi ballaaran oo madaxweyne hogaaminayo haddee ilaahay subxana watacaala waxaan ugu baryaynaa ayagana inuu ilaahay wax siiyo dadkaasna ilaahay wax ugu soo qaado kasoo qaadkana ilaahay iskale maanta waxaa laga wada sheegayaa inuu roobka wada gaarsiisan yahay ummadda soomaaliyeed iyo maxaan ku sheegay shacabka reer Hiiraan maanta waxay ku faraxsan yihiin roobka u da-ay abaaro ayaa laga baqay ama jiray baadiyo kale roobkana beled iyo baadiba wuu jiraa aad iyo aad ayaa maanta nagu faraxnay roobka ka da-ay magaalada beledweyne iyo deegaanada hoos yimaado waa lagu diirsaday boqolkiiba boqol waa lagu diirsaday saaku marka aan soo kacay waxaan wacay deegaamada hoos yimaada magaalada beledweyne qaybo ka mid ah sida uu roobka u gaarsiisan yahay iyo qaabka looga diirsaday wallaahi ummaddu way wada faracday roob maanta daay abaaro badan ayaa jiray biyola-aan ayaa jirtay dad ayaa biyola-aan u dhammaanaya xoolo ayaa biyola-aan u dhammaanaya ilaahay baa maanta mahadalle ina soo qaboojiyey cadu qadar waa maasantay ka tagniyo beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn dalka soomaaliya marka laga soo tago magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya maxamed toon ciilo maxamed daacad wararka telefishinka caalamiga Star beledweyne